haweenaydan argagixisanimada ku eedaysan ee loogu doondoonista badan yahay caalamka oo lagu magacaabo Samantha Newthwaite oo dunida looga garan og yahay White Widow ayaa waxaa la soo tabiyey in Soomaaliya ay ka carartay kadib markii uu furay ninkeeda oo Soomaaliya kaasi oo la sheegay in uu ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab sida ay ku warrameen qaar ka mid a warbaahinta dalka Britain. Gabadha wakhtiga dheer baxsadka ahayd ayaa Soomaaliya ku sugnayd muddo 7 sano ah. Warbixin ay daabaceen qaar ka mid a wargeysyada ugu waaweyn ee dalka Britain oo uu ku jiro Daily Mirror ayaa lagu sheegay in Samantha Newthwaite ay mar kale baxsad tahay kadib markii ay kala tageen hogaamiye ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Macalin Ibraahim. Markii ay kala tageen ninka qabay iyada oo weli ku sugan Soomaaliya ayay Mrs. Newthwaite oo ku jirta liiska dadka loogu raadinta badan yahay caalamka waxa ay weysay xuquuqdii ilaalinta ee ay ku haysatay dhulka hawdka ah ee ay ku sugnayd ee Soomaaliya. Iyada iyo Sheekh Xasan xiriirkooda wuu soo afjarmay waxaana la aaminsan yahay inay isfureen. Qoyskiisa ayay ka haysan jirtay ilaalo inta ay ku sugnayd dhulka aan la geli karin ee ku yaalla Soomaaliya, balse hadda ma jirto cid soo dhoweynaysa waxaana ay dib ugu laabatay deegaanada alqaacidadu ay maamulaan ee ku yaalla waddanka Yemen. waxaa halkaasi ay ku tagtay doon ayaa lagu yidhi warbixinta wargeysyada oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan amniga Soomaaliya. haweenaydan caddaanka ah oo lagu naanayso White Widow ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumatay dhulka buuraleyda ah kadib markii ay kala tageen seegeeda ayna nafteeda khatar soo waajahday. Mrs. Newthwaite ayaa waxa ay ahaan jirtay xaaska nin ismiidaamiye ahaa oo lagu magacaabi jiray German Lindsay kaasi oo 26 ruux ku dilay qarax uu isku soo rakibay oo UK ka dhacay bishii Julaay ee sanadkii 2005. markii dambe sanadkii 2009 ayaa waxay u carartay waddanka Koonfurta Afrika. dalka Tanzania ayayna u sii gudubtay 2011 halkaasi oo ay ka sii aaday magaalada Mombasa ee waddanka Kenya oo ay muddo ku dhuumanaysay. guurkeedii ugu dambeeyey ee lagu tilmaamay midka ay la wadaagtay ninka Soomaaliga ayaa waxa uu ahaa kii afaraad ee ay soo martay. bishii November ee sanadkii 2021 laamaha amniga ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in Mrs. Samantha ay ka baxsatay Afrika ayna gashay waddanka Yemen. xogta laga soo helay laamaha ammaanka ayaa lagu sheegay inay adag tahay sida lagu helo macluumaadka ku saabsan goobta ay hadda ku sugan tahay maadaama ay yar yihiin dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada reer galbeedku ay ka samayn karaan gudaha waddanka Yemen. goobta ugu dambaysa ee lagu ogaayay haweenaydan waa Yemen, balse in xog sirdoona laga helo halkaasi ayaa waxa ay u adag tahay si la mid ah sida ay u adkayd markii ay Suuriya ay awoodda ugu sarraysay ku lahayd kooxda ISIS. ma jiraan ciidamo reer galbeed ah oo galaangal wax ku oola ku leh waddanka Yemen sababtoo aad bay khatar u tahay inkastoo wax caddayna aan lahaynin. waxaana la malaynayaa inay nooshahay haweenaydan ayna taageero ka haysato kooxda xagjirka ah ayaa lagu yidhi warbixinta laga soo xigtay laamaha amniga. intii ay ku sugnayd dalka Kenya, Mrs. Newthwaite ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay maalgeliso dadka lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya. waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay kaalin ku lahayd weerare laga fuliyey suuqa laga dukaamaysto ee Westgate Mall sanadkii 2013 kaasi oo lagu dilay 68 ruux. sanadkii 2014 mid ka mid a dembibaarayaasha dalka Kenya ayaa sheegay carmalida cas ay iska qarisay askarta xitaa iyada oo tagtay guri ay ku noolayd oo ku yaalla magaalada Mombasa maadaama ay u fududahay in qof kale ay isku ekaysiiso sida uu sheegay wargeyska.